shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo ammaanka dalka, midnimada iyo dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay khilaafkii wadamada Khaliijka oo Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo. Gogosha shirka waxaa dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juuxa ayaa saxaafadda siiyey hadal kooban, walow uusan ka hadlin dulucda iyo muhiimadda guud ee shirka maanta looga hadlay, balse wuxuu sheegay in shirka uu furmay oo keliya. Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba u diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay hotel Naasa Hablood, kuwii ku dhowacmana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacda aad u xun bay ahayd, taawan marka si guud baan uga tacsiyeynaynaa. Dad badan oo mas-uuliyiin oo qiimaha ku jiray, anaga dad nala shaqeeya ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo madowe Nuno nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kale ku jiray marka tacsiyeyn wax tiraynaa. Intaa ka bacd waxaan rabaa inaan la wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-ka bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina wadayaasha ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaalow ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah dalka taala iyo waxyaalihii kale oo taagnaa. Haddii aad laydmo hadba wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaas aan rabnaa inaan wadaagno inuu shirkiisa rasmi ah aw saaka uu bilowday. Waa mahadsantihi. Saacad u go'an ma laha, maanta waa socon, berri waa socon, maybi 2-3 maalmood. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Honkabel TV, magaalada Muqdisho.